القوي دليار تيارو فخر معركتين أمين فخر معركتين أمين وطن كهين وطن كهين وطن كهين كل كهين وحنا تهني بنا يا فخر جنا بضي وجاتك إلى هي هالنجار qoysas ka dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahane dumarkii iyo raggi waa uu kala diray ninku taar iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka dad iyo duuyo midna ka tegi maayo nas iyo maal waxba ma reebayo dad ma jiro adduunyo iska daa dadkiibaa ziro garoobay warqaadka ilaahay waxaan weydiisanaynaa in ilaahay naga joojiyo waxaan ummadda reer Soomaaliland faraya waxaan leeyahay oo aan ku adkaynaya haddaad nasabtihiin qaadka iska daaya calool maareed ciddiisiya calool maareed asoo cagaargato cuna ciddiisiya calool maareed asoo cagaargato بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الملل بدون كتك جوكتان أنا قد أونا يسامبا كسو لو هذا تي في عالمي يا سومالي كيبل وبرنامج كني وعي قلنت يا كورتقا مصيبة قاتك ولي هي عن ويقول بها ودي دي سومالي جرني برنامج كانوا أمير دي ستاي إن لو قد يقول لن يرى سومالي أفدا عقارا قاتك مصيبة نرقادسي أساقين الرئيبتي dhaqaalaha in lagu guranayo maskaxdeena lagu weeraranayo murqeena lagu fariisinayo ayaan wiig walba waxaan istusaaleena anaga iyo idinka daawadayaasha fikirka anagu islaafsanayna sideeba ugu haboon oo lagu hortagi kara qaadka hadaba hadii aad joogtid meel walba aad joogtid aad barnaamij ka daawanaysid su'aashaada aad noo soo diri kartaa waa @somalicable you can follow us on page-kayga facebook @officialsomalicable su'aashaadana aad ku soo diri kartaa sidoo kale su'aashaada waxaad toos ugu soo diri kartaa @twitterka @somalicable waad ku soo qori kartaa qadka nambarka ku qoran waad soo wici kartaa adigoo tala ahaan soo jeedinaya sideebaad isleedahay waa looga hortegi karaa qaadkan musiibada ah oo qoysaskeenii dumiyey wiig walba waxaanu soo bandhignaa culummada abwaaniinta aqoonyahanka ku aad oo cabiraya fikirkooda ku aadan qaadka waxaana la oran karaa waa aafo qaran oo curyaamisay murqii Soomaaliyeed lagu guranayo maalka Soomaaliyeed waxaana ku sii dhiran karaa aan oran karaa anigu shakhsiyan waa gumaysi casri ah oo lagu doorinayo maskaxda dadka Soomaaliyeed laguna curyaaminayo murqa iyo dadka Soomaaliyeed fikirkooda iyo hididiiladooda iyo hankoodana lagu duminayo waa arrin mudan in loo wada istaago waa arrin mudan in meel looga soo wada jeesto waxaana isweydiin mudan runtii xilli lagu jiro wadamadii qaadka loo soo dhoofin jiray wadamada dariska ee qaadka loo soo dhoofiya waa Ethiopia iyo Kenya ay wadamadoodii iyo caruurtoodii iyo iskuulaadkoodii iyo dhalinyaradoodii ka mamnuucaan in qaadka laga galo iyadoo weliba gobollada qaar uu totally Ethiopia gobollada qaar uu totally mamnuuc ka yahay aan la soo gelin karin maxaynu ugu ogolaanay inaynu caruurteena suntaas ku fasaxno oon diyaarada usoo dejino waxaa la qiyaasaa inta tiro kooban oo la og yahay sidaan ka soo xiganay saaradda duulista iyo hawada 29 diyaaradood ayaa ka rajistar gareysan maalin walba ka soo dega waa qaadka Kenya ka yimaada kaliya qaadka Ethiopia ka yimaada dhulka ka soo gala 29 diyaaradood ayaa olole toos ugu jirta maalin walba ka soo dejiyo daroogo 29 diyaaradood waxay la noqdaan iyagoo jawaano dollar wata waa su'aal isweydiin mudane dalku ma ruqansan karaa horumar ma gaari karaa waa la harjadayaa dawladdu way dadaalaysaa shacabku waa dadaalayaa dadku hanjaxanja ku dhaji baa lagu jiraa laakiin balqayaas adigu iyadoon qaad jirin horumar intee la eg ayuu gaari lahaa waxaadna ka tusaale qaadataa qoys qaadka cuna odagoodu qaadka cuna iyo qoys aan cunin oday shaqaysta oo xayi oo reerkiisa guri fiican dejiyo masaarif fiican siiyo dhaqan iyo reer adigu odagoodu qaadka cunay halkaas tusaale ka qaado dalkuba intaasuu ka bilaabmaa
أدب الدين سؤال وين يا مركلة سؤاله إنه وصل تبي كرتان برت خد كنا وصل دير كرتان وحنكون بالعام يا دبعته والبقى صوف وصارت مدة الصومالية ذحين كلها بزتاع ربرك كتشبة وهو يينك الصومالية هو يس الصومالية ودرن كذا كأدب كعب بريسة قاتك دبعته وكوها يدتك أيان كون بالعام يا طلنا لدا هذا وهو يو فؤاد مقالة قرو نفيا مالبا عرورا يجي أيوة سديات يتمن ترى أو فون ون يا فون تو إسكول كي كذا تجا بقاعد كعونان هوايا يجرير كتلان هدانو ناي وحنا نطاو عيوان ولا برارنا إنه أنت رجال لا تجن هوا قاعد نمن كي يجي عرورا يجي عريان لا وحنا ويد مسنا دولة عدالة أو قاعد كوح كقبطة قاعد كوانا دب قاعد كوانا دب قلب دان نشبع قلب دا ولا برارنا إنه الله يي كي قاعد كنوب دليل عوان ربنا أري ما صدقي ما مفقود هو يادو ديرن وكرتله نحن أران كرا واحد كل هالليسي كل جد كمية هالليني غيره يجي بدو مر كل هذا هو ينقص ولا ده أي متلسي قف كوجور يقعد كشراسين يا هلا السلام عليكم ولا 1970 هذا ما قاعد قرط سهر داود بالله هذا 1970 مر كان حمر سوق علي dayaradahan badan u sheegaya sheegaysa hal xabba ma soo gali jirin oo Kenya ka timaado chat sida imikana inaga isugu waan Soomaali leen markaan ka imid khamiista markay fasaxayeen gali ka dambe ama jimcaha ayay intay in yar isqayli jirtay jaad xun jirtay ciidina ma cunay jirin imika laakiin rag iyo dumar way ku waasheen waxana waa daroogo marka waxa fiican inay Soomaalidu dib isugu noqoto khaasatan dumarku waa inay ka xaraan rag iyo dumar imika badawnimo darteed waxa u qaateen wax fan ah ama ilbaxnimo ah waana jaahilnimo imikadan magaalada London naftirkeeda shiishad baa u dhaqaaqno loogu daraya wax kale marka waa inay Soomaalidu fikirtaa si fiican u toosta iyaga gacanta ku haya isbaabiintooda dhaqaalahoodiina waxay dhabarkay ka jabiyeen wadan kuna horo uma kacayo hadaanaydan chat ka joojin Soomaaliye isu sheega oo toosa toosa Soomaaliye adiga waali ku ibsanaysaane joojiya salaam aleekum aad iyo aad baad mahadsantahay in kalmadaha waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu gaarto joojiye isku tashada gacantina isku dilina ay tiri walaashas in aad baad mahadsantahay in waxaan kala soo dhaweeynaa barta Facebook qoraalada in waa filsan haaji ilaahay ha inagu guuleeyo inaan iska joojino masiibada aan gacmaheena ku raadsana ay tiri filsan haaji barta Facebook aad baad mahadsantiin muqaalkan aad arkaysaan waa magaalada Muqdisho waxyaalaha la yaab kale bay ka mid tahay xilliga muuqaalkan la soo duubay waa bil Ramadaan saacadu waa 10:00 subaxnimo waa bartamaha magaalada Muqdisho ninkii garanaya waa agagaarka number 4 waa bil Ramadaan dadku waa sooman yahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa xaraantinimay qaad ka daayay cuntadii daruuriga ahayd oo xalaash ahayd waxaan oran karaa waa gafdiimeed waxaan oran karaa waa gaf loo geystay ummada Soomaaliyeed ee Islaamka ah in iyagoo sooman subaxii daroogo loo soo dejiyo waxaas ka damir xun oo ka oo waxa la yiri doqon u sheeda lagu tumaay dadka sidaas u yaacaya oo daldalanaya oo cunaya ilaa waa waxaas bisil ah qaadku waa raashin bisil oo la mid yah waxa ay andaraa makhaayadii xataa in la xiray oo loo galay makhaayadii inay furayeen qaadkiina saas loo ordayo waa maalin Ramadaan waa magaalada Muqdisho aad iyo aad wax looga yahayxo oo islaamnimada ka soo horjeeda oo gaf ku ah sharafta iyo damiirka iyo dadnimada Soomaaliyeed wey. Keyatiga muqaalkaas way ka baahinayeen qaar la mid ah TV-yadooda ay leeyeen in Somalia is celebrating Ramadan with our Mira. Marka waa ayan daran leeyahay iyadoo ay Ramadaan tahay in sidaas ka dhacdo magaalada dhexdeeda magaalada Muqdisho muqaalkan ka dumno laakiin Hargeysa waa la mid garow waa la mid Ismaayil waa la mid meel walba subaxii iyadoo la soomayay iska daa waqtiga kale iyadoo bil Ramadaan la soomayay subaxii saas lagu soo daadiyaa daroogo xaaraana waa la dulnimo
وحنوجد بيا شيخ محمد عبد أمل أو كهل الدونا بالفكر كيس سفرين يركوبن ناس صدري قاتك يا فكر كيس يركب يدليان لأن وحوي مير ما تشوقه بلاي برتين قشين باي برتين سداس تردد وحوي باندو حيالا نوح سوى ذكرين نولد دقالم قاتك كوكا قاتك لققنا عسان أي حوله نين الدميي قبل هني أرضي قادينا كحد جد بيت دليرتين هنا هلك هذي جاي ومذاها كلنا ملي حولها ملي ندى إيك الصمير يا أي كوكا وحسيدا أقول يا دليردين هدي قات كلا فصح أو خمردي كلا فصح أو مخدرات كلا فصح أو قشين كي دليرد الله برو تربية ونكسن هري إنسان وشرين سو حاسو كلينا يمدان ما مسؤولين تا مذاح ذا أنضم ذا علم ذا أضياشة عد كستو مسؤول وح واجب كوا سيدي لولد دجال لميلها وحيلها دنيا ذا جزاك الله خيرا شيخ محمد عبد أمل إن علمك الله بدنا والناس وصعدة قبيا دي والناس وصعدة عدين كلفت كنا نوحين الله فكر كوا سيدبا سلاد هاي ولا جور تيكرا فرصة دنا نو كفا إذا سنة سيدبا لا جور تيكرا وحنا جو باقيا وسيرك وحبر شدة دولد فدرالك سوماليت مدن جودح iyadoo xilligan ilaa 18ka bisha ay socon doonto qorshaha dib loogu eegayo aan toosinta manhajka waxbarashada Soomaaliyeed macnaha wixii la bari lahaa iskuulaadka lagu dhigi lahaa manhajka Soomaaliyeed ee caruurta loo dhigi lahaa waxaan codsanaynaa in codsiga yagii aan soo dirnay la tixgeliyo oo aha qaadka dhibaatada qaadku u leeyahay in caruurta Soomaaliyeed iskuulaadka loogu dhigo inaan caruurta Soomaaliyeed loo tusin qaadku inuu xalaal yahay inaan caruurta Soomaaliyeed loo tusin in qaadku uu yahay wax okay oo aan wax dhibaato lahayn oo dhaqankeena waxaan codsanaynaa in manhajka waxbarashada lagu daro macluumaadkii aan soo gudbinay ee wasaaraddu fiiriso oo tafatirto kala hufto kala shaandheyso iyagoo suugaana iyadoo cilmiyeysan iyadoo oraah ah iyadoo tusaaleyn ah intaba wasaaradda waxbarashada waan gudoonsiinay qaybta manhajka ayaan gudoonsiinay waxaan rajaynayaa inuu ilmaha Soomaaliyeed oo yarka iskuulka fadhiya uu heli doono fursad uu ku barto asagoo iskuulka fadhiya khatarta uu leeyahay isticmaalka qaadku taas hadii aan sameyno ayatinkooda iyo mustaqbalka ummada Soomaaliyeed baan u heelinay wasiirka waxbarashada mudane goodax ayaan arintaas faraynaa aan ka codsanaynaa aan ku dhiirinaynaa in talada lagu darsado maadaama ay hadda tahay fursad furan oo arintaas loo kor fadhiyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay farsamayaqaankan waxaan ka codsanayaa kilibta ku xigta waa sheekh maxamuud xaaji yuusuf magaalada garoowe aan weydiiyey balqaadka iyo qoyska khayr allah siiye sheekh maxamuud xaaji yuusuf ayaan u gudbayaa qofka qaadka cunaa saddex waaliyood buu ka dhaxay markuu cunayo marqaan buu ku jiraa marqaanna waa nooc waalida ka mid ah cirkaasuu isla tegayaa wuxuu san ahayn buu ismoodayaa wuxuu san qaban karin buu ka sheekeynaya oo ku riyoonaya oo ka hadlaya goortii afka uu ka qaadana qofku wuxuu gelayaa qaadiro waalida la yiraahdo labada indhood ba intay soo baxaan qof daandaan u noqonaya nooc waaliye wey markii qaadiradii ay ka dhamaato qaadkii saameyntiisa jirkiisa uu ka baxana waalidii saddexaad oo xaraarad ahayd buu gelay qofku qaadka uu ku raadinayay aaway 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 marka hoonka hoon sheeydaanka la yiraahdo qaadka baabuurta sida ay garaacaan dadka qaadka cunaa haday xafiis fadhiyaan iyo haday dukaan fadhiyaan iyo haday suuq fadhiyaan shaqo kasto ay hayeen farahay ka qaadaya ma joogi karaan maxaa yeelay xaraara haysta nooc waaliye wey afka haduu saarana marqaankii baa soo laabanay waa qof mar walba waali ku jira sidaa daraadeed ummad qayb dhan oo ka mid ah bulshadeedii oo waliba dadkii amniga ilaalinayay ay u badan yihiin iyo ciidamadii badankoodu qaadka ay cunayaan wax gaarimayaan waynu ognahay qaadku dhibaatada in uu ku hayo maamul ahaan iyo dowlad ahaan waa xaqiiqa waxyaalaha ummadii Soomaaliyeed magaceedii iyo sharafteedii iyo midnimadeedii iyo dowladnimadeedii hortaagan qaadku koobuu ka yahay qofka qaadka cunaa جزاك الله خيرا الشيخ محمود حاجي يوسف قدميها علمادا قدمي كحيينك علمادا الصوماليد بقالة قروة ماذا حاجة معادة إيست أفريكا يونيفرسيتي أدى نصلاً يا شيخ خير الله كسيو فرصة ده أنا وكفا يدي سنة وحان مركلة باقو الدرية علمادا أبوانينتا رق يدومر يعني لو كلا هارين هدي أد قوي هايسو هدي أد برامبر هايسو هدي أد كلمات كلا هايسو وكو أدنقاتك برنامج كان وحالا وطلق
kala soo xiriir qaad at somalicable.tv waa qaad at somalicable.tv ama ila soo xiriir aniga si toosa oo aad Abuukar Cawaale barteeda Facebook ayaad noogu soo diri kartaa ama at official somali cable. Aad ayaad u mahadsantiin. Fariimihiina barta Facebook waa soo dhaweynayaa. Fariimihiin oo dhiirigelin bay noo yihiin insha allah, laakiin waxaan isweydiinaynaa xal waxaa laga yaabaa talada annaga naga maqaninaya adiga kugu jirto, sidee baad u aragtaa dowladdii laga quusay quusan mayno ku celcelinaynaa, laakiin dowladdii laga quusay maalinkii iyadoo ay rabadaan ahayd oo dadkii Soomaalida ahaa laga mamnuucay inay Nairobi ka degaan, oo kuwii xanuunsanaa iyo kuwii maatada ahaa iyo culimmadii iyo caruurtii iyo kuwii sharafta mudnaa iyo nooc walba wasiir iyo xildhibaan iyo layir Gaarisa mara oo Nairobi toos ugama soo degi kartaan. Diyaaradda qaadkana loo ogolaaday direct flight Muqdisho inay kasoo degto, arrintaasi waxay hanjab ku abuureysaa xataa caaqibad dambe inaan laga yeelan karin inaan la haweysan, laakiin quusan mayno ololaha wadaynaa insha allah biidnillah. Waxaana ku xisaabtamaynaa quluubta shacabka inaan ka dhaadhicino oo qoysba qoys gaarsiiyo, tuulaba tuulo gaarsiiso, bulshaba bulsho gaarsiiso. Magaalooyin iska daayaa jira, tuulo waxaa jirta ku taala agagaarka badan oo qaadka gebigeeduba iska mamnuucday, haween isu tagay arkay dhibaatada uu leeyahay, isu tagay odayaashii kaashaday, magaaladaas qori jaada hal sanay sii marayaan, qori jaada lama ogola inuu galo, hal wadaa soo gasha oo baran ka timaada wadadana nin baa u taagano qori la taagano ilaalinaya. Qaadka iyo tuuga isku si baa loo ilaaliyaa. Aad ayay u mahadsan yihiin magaaladaas, tuuladaas gobolka baran ku taalla waa lagu dayan karaa. Magaalooyin kaloo yaryar oo sidaas oo kale isku dayay baa jira. Qoys qoys baa la isaga abaabuli karaa, degmo degmaa la isu abaabuli karaa, magaalo magaalo la isu abaabuli karaa. Xataa anigu waxaan aaminsanaa shaqsiyan, xataa waxaan aaminsanaa qabiil qabiil in la isu abaabulo, jifo jifo iyo laflaf la isu abaabulo. War inaga reedha ka faara yaa qaad inaga cuno in la isweydiiyo oo la iska qabto. Suldaanku, beeldaajiyuhu, malaaqu, nabadoonku, qoyskan uu mas-uulka ka yahay waa inuu u caqli celiyaayo, u taliyaayo. Hadda qaaraanna ka heli maayo, khasaarihiisa iyo magtiisana maalin walba bixinaya ninkan qaadka cuna. Marka waa inuu xal u helaa oo iyagu ismadu ka mid noqdaan dadka xalka raadinaya qaadka sidii looga hortagi lahaa. Haddayba mas-uuliyadda qoyskan ama faamilkan ama qabiilkan haddaad qaaday, isin mas-uuliyad baa kaa saaran marka inaad bulshadaada dib ugu noqotid, karaamadaadii iyo cimaamadaada iyo waxaad leedahay dhan intaas ugu geysid, bal reerkaas reerna ka faara wiilashooda inaad qaad ka joojisid. Soomaaliduna ha ogaato, hadda ka hor baa waxaa la yiri taariikhda Soomaalida anigu ma aaminsanin, dad badan baan aaminsanayn. Waxaa la yiri nin baa bakti cunayo qabiilkaas, midgaan baa loo bixiyayo, baa waa saasaa la yiriyo. Waxaan oran karaa anigu maanta ninka qaadka cunaa midgaan ah, dadka isaga ugu aradan, dadka isaga ugu foolxun, dadka isaga ugu barya badan, dadka isaga ugu liita, dadka isaga ugu shaqo xun, dadka isaga heerkaas in la gaarsiiyo oo la dhaho war aleele tii hore beenbeen iyo dacayad suuqa la geliya ah midda dhabtaa ninka caruurtiisii inta qadiyey xaaskiisii ka ohiyey iyagoo baahan oo gaaja hayso $20 waa haystay geed ku daaqay, aleele ninkaasaa bakti cunay xaaraan ah oo Ilaahay xarimay oo weliba gaalo lacagtiisii siiyey ninkaasa haddii cid la yasayo iyo haddii cid lala talinayo iyo haddii cid hoos la eegayo kaasaa mudan. Marka waxaan oran lahaa qabiiladu ha isticmaalaan, waa istaraatiiji shaqaysa, marka la rabo in lagu kacsadaba waxbaa lagu kacsadaa, laakiin in saasoo kale laysu jufeeyo oo la dhaho war annaga reerdha ka faara intaas qaad naga cunta, fikirkaas anigu shaqsiyan waan aaminsanahay waa positive loo isticmaalo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan u gudbayaa dad badan baa waxay ku doodaan oo weliba caamada ah bahalkan waa iska bayaan qaadku xalaalba ma xaaraanba, dad baa weli waxay dhahaan aayad qur-aan oo xaaraantinimanaysa ma jirto, meeluu ku qoran yahay alqaatul xaaraan ma jirto. Sheekh Dir ayaa arrintaas si kooban oo cid walba fahmi karta uga hadlay, bal nala daawado. waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah, mowqifka sharciga inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaan oo qofka diinta dadka u haya
waa inuu diintu siday tahay ugu sheega, isagoo aan kuwa qayla, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiya ee soo waarida daaraha ka dhisay, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waanu dadka waxa uu yahay u sheega. Soo saar maaha walaalayaal? Haddaan idhaahno dowladda aan ka yar baqan cashuur bay ka qaadataa $10,000 baa maalintii waddanka soo gala, waa maalintii. Qaar badan oo walaalihiinaba daara ka dhisto aada ugu ladan ee waxba aha ku wacdiga ha ku jeedinina. Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaan idhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waanu idin kadnay oo waa idin kareednay. Marka waajibka sharciga waxa weeyaan in la isu sheego. cidiba iskumay khilaafin culimada islaamku jaadku inuu xaraan yahay. Xaraanna maxaad u haysata? Geela reerka adoo soo dhaco kale weyn. haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid, ma rumaysanaysaa? laba awr haddaa hebel soo dhaco soo la yaabi, awrkii gurgurqaade ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? ka mijin cunaana waa la mid, waadee ka mijin cunaana waa la mid ama caqaar cuna. xaaraan macnaheedu wacaynka waxaa fahmaysaan baan idinkula hadlaya. luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid, weliba uu sii kala khatar badan yahay. kan isagu qof unbuu xoolo ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabiyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabiyey. si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaaday mika rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalayabaa la odhan laha mise wuu miyir qabaa? $10,000 ama $5,000 buu soo qaaday oo halkan buu suray gaas intuu ku shubay buu dab ku qabto uu ololiyey, magaalada oo dhan way xirxiraysa. kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. siduu uga sahlan yahay kuu sheegaya, kani lacag unbuu gubay soo maaha, laakiin kani diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. warmarun baa mise waa been? intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya, kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. arrinkaa halkaasaynu dhignay. sigaarkiina waa la mid, sigaarkiina waa la mid. sambabada ayuu shaandhaynayaa. adduunyada inta TB-da ka qaaday waxaa loo barayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii TB-da qaasiisay sigaarka iibinaysay. gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin. wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun, waa sun buu dusha kaga soo qoray. suntaa ama cab ama iska deh. dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay aniga maxaad ii sheegaysaa? soo aniga suntii ku qoray, ka sunta cabaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee afrikaanka ah? 10 baakid lacagtood ka badan inta uu ladhan ka jooga halka baakid. magaaladan iminka inta laga siiyo istiiga dhan inta laga siiyo baakidka ladhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo. maxaa keenay cirkaasay cashuurta ku geeyeen si dad badan isaga daayo, adigana dhulka lagu dhigay si sambabku kuu go'o? ma sambabkeenu isgeynaa mise iska daynaa? jazaakallah khayran sheekh maxamed dirir, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. mar kale aan ku celinayaa culimmada abwaaninta, fadlan naga soo gaarsiiya. fariimihiinnu iyo kelmadihiinnu waxay noo yihiin rasaas, aan ku dagaalgelayna rasaastii waa naga dhamaan rabtee. noo soo wadaan idin leenahay insha allah. waxaa noo soo socdaa dhinaca suugaanta iyo abwaaninta. sidoo kale waxaan mar kale ku celinaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in loo istaago. maantadan waxaan maqlayay press release ka soo baxay baarlamaanka Puntland oo la mamnuucayo cuntooyinka ka soo dega dekedda Berbere oo Puntland soo gelaya. waxbaa la mamnuucay markaan maqlay waa soo booday. waxaan mooday in diyaaradihii qaadka la mamnuucay. marka waxaan jeclaan lahaa bal in la eego diyaaradahan daroogada oo noo soo degaya, yes dowladdu canshuur badan, canshuur yar ka qaadato, laakiin inta uu damage gaarsiinayo, inta uu muruq kaa fariisinayo, inta uu maskaxdoodii doorinayo, inta uu qoys duminayo, inta uu bulsho baabi'inayo, inta uu wiil yar dhallinyaraha Soomaaliyeed oo la rabay dalkan dib u dhiskiisa inuu ka qayb qaato,
inta umaan ka doornayo talaf ka dhigayo intaas waa in la fiiriyo intaasaana priority leh mas'uuliyiinta Soomaaliyeedna tusaale waxa ugu filan wadamadii beerinayay oo noo soo dhoofinayay waa Ethiopia iyo Kenya ayaa wadankooda gobollo kamida ka mamnuucay gabigiisaba inaan lagu gadin adigana waa lagu soo dhoofinayaa macnaha waxa weeye mira regulation in Kenya hadda hadii aad google gareysid wuxuu qorayaa waa sharci baarlamaanka Kenya ansixiyay 2017kii wuxuu qorayaa inaan ardayda yararka laga gadi karin 18 jir wax ka yar inaan la gadi karin 8 fiidnimo wixii ka dambeeyay inaan la gadi karin 5 galabnimo wixii ka horreeyay si dadku ay u shaqeystaan subaxii u kalaahan 5 galabnimo markay ka soo baxaan ilaa 8 fiidnimo cidii cunaysa oo 18 ka yar iyaga u taala annagana waa ayaan darro 9 subaxnimo aan loo soo dejiyo 18 iska daayay 8 jir baa gadan kara cid xaggee u wadaa iyo yaa kuu soo dirsaday iyo maadaa cunay cidlaan toos dariiquba ku cunaado cid yac oranaysa ma jirto waa ayaan darro wiilkaas yarkaa oo dariiqa qaadka la taagan oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garo waa mustaqbalkii ummadda weyn wiilkaas yarkaad arkaysaan waa mustaqbalkii ummadda weyn mas-uuliyad baana ka saaran mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan u gudbiyaa dhinaca suugaanta Abwaan Cabdiwaaxid Gamadiid khayr Allah siiye oo qaadka ka hadlay suugaan yar ka tiri wuxuu yiri waa noo soo socota Shariifka ayaa noo soo gudbinaya anigu madasha waxaan kaga qayb qaadanayaa gobol la yiraahdo Dabshaan Dabshaan wuxuu ka hadlayaa qaadka Dabshaanku asal ahaan odayadii hore garanayay ee waa nin wixii si cunay wixii dadkana farabaas ku haya ayaa Dabshaanka la yiraa marka bahalkaas ninka ku cindana cunayaa inaanay meelina u badbaadin oo shantii arrimood ee loodan jiray maqaasidu shariica ee diintu ku taagnayd inuu ninkaasi aad cayl uga yahay ay u badan tahay marka gabaygii umbaan haddii la ila raacin doona farriin baanu dirayaa ragu qaad ku daashaday durquniyo af xumo ma hayo shay dacayaday nin wanaag la doonayo oo dacadan ahaye hadal aanu wada dirno xodora baan odhanne haddii ayay dannima leeyihiin way degigaxanne dulliga iyo cebtay ka fuuqii aad u daashaday may bay dulliga iyo cebtay ka fuuqii aad u daashaday diintiyo xaggii dunyadiyo labada daruba muslimka dadaalka u socdee libinta doonaya marna inay ku daydaan la waa dib u dhac mooyaane darxumaday qabaan iyo dhibtiyo dhiftu waa malaabe dayaraanta iyo baahiday darajo moodeene dadka inu shahaad iyo bari iyo dulug le mooyaane nin Dabshaani waa naadiro dunya foosaraye diliriyo diraac gaajaday daris wadaagaane caanaha dadko qubaya buu dubaya suuqmaaye mid kaloo ka sii daranna waalidiin dareensiinne dumarkiyo caruurtoodo aad u daranyaysan daabbul caleen iyo xayadu didi jiray maalku waagii dilaacaba rag baa dunya dhaafsadaae daamiri qadhaadhiya sumbay lacag ku doontaane tuhurkiyo habeenkiyo mirtiyo daakirka arooyo intaasay sidii dunyadii dogacunayaane teertiyo intaa xoolahan daaqinniman yawe dawliilka inanaganiya waa dad maahane
وَنِمَنْ دَمِرْكِ دِنْتُ أَذُ الدُّرْ سَمَايَ حَدَّيِّدِنْ دَمْغَيْنْ هَذَا الَّذَنْ دِرْكَ كَعَدِّيَي مَهْمَا هَلْكَ دَرَنْ بَنْكُوكُ دَرَيَّعَيَ وَنَذُو نِنْ دُورْكَيْ قَشَاد دُغُنْ سَوَمُوكَ عَدِقُو دَنْتِسِ وَذُو كُوكُ دُرَيَّعَيَ هذا الدلم لي وجري الله قد باقاي نينك قد كدفع يوه سم الدين تحري يوه فذي وعلى ندو دراتاي شنتي دين تلو سرق دمي يليد يو أذيبنا سنبا دا غيسا بالد يوحمي در مليون كبادن باهو قدادي يوديغاي داحان ندور لتغي دادو قولي تاي واقي دفل مدالي دلين انكيسي دائما دي نوات دائما دي وطابرت دائما وطابرت اياتو مرك غاركي توكستبا دليل موقتو تاسم باباباني توكستبا دليل موقتو تاسم باباباني حكم كيسا غورتان بيو دينتو سيداي شاكتاي تروغدو دنان تيدبو عطيران بنانين رسول كني بينو قديقاي داهر كاهاي صلوات الله وسلامه عليه جزاك الله ألالة سيوال بحلوغشيك ألالة قباي يو محاضرو يو تصالين يو طلو لوشيك كقوصل مينا والله يقاد كعنو وحان لنا بلادو سويدي مساسنا يقاد كعنو يسي والله يقاد كعنو محاد كفايدي ما قياسي كرتا انت حورا كامغن ما قياسي كرتا انت حو كامغن ما قياسي كرتا انت عاد وقت دايا عبادة كل لافتي او عمر قاقي وعني سكدا ايان لنا والله إلهي تلسارو وحي سيوايالها ugu fudud oo lagu deyn karana waxa kamida asxaabta aad badashid misaajidka aad ku xirantid ee aad ka hartid ragii horo qaadka oo aad tartiib tartiib u yareysid niyadaada khair u sheegtid waa la joojin kara kumanaan hore oo adiga ka horeeyo anigaygan kula hadlaya kamida ha joojiyay labana arag labana sheegin labana maqal qof inta iska daayay ku qasaaray oo yiri war maxaa ii geystay qaadka dhibaato qaadkayga baa la ii qaatay nin yiri wali lama hayo gabagabadii barnaamijka ayaa la soo gaaray meelaha joogtaan waxaan leenahay quba qaadka waa galab walba oo talaadada halkan ayaad nagala socon doontaan insha allah wixiina fariimaha waxaad noogu soo diri kartaan aad qaadiid dhotso inta aana ka gudbin waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkayga fariinta sheekh heryo magaalada boosaaso iyo baaqiisa ku aadan ololaha qaadiid sheekh heryo ayaan kusoo gabagabaynayaa waa aniga iyo farsame yaqaan shariif abba oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxa laga yiraahdo hadal soo moodmo hadalkii waa dhamaaday oo cilmo iyo gargaar iyo xaajaqaad iyo aqoonyahanba maanta qaadka waa loo faagtay waxa hal ku dhiga maanta dahar dulbu waa maad qaadkii waa dhintay maanta u dhintay dawladdii horeeto maxaa si aad barwac isku dayday qaadkii inay joojiso laakiin xagga shacabiga kaba iman waa la joojin waaye maanta qaadkii in la diidaa wuxuu ka yimi xagga shacabiga rag iyo dumar yar iyo weyn miyi iyo magaalo qabiilo duryaadka u kaca ayay door ku noqotaa rumacani waxaa la yidhi rajulun duhima yaftaxu llahu bihi lumma wiilka inoo kaca ilaahay subxaana watacaala wax weyn baa ilaahay ku badbaadinaya saciid fiisigiis wuxuu yidhi maan looyd oo sekendariga uu la hadlaayay ayuu cawaale u tegay marka wuxuu yidhi cawaale maanta waa nin keliya horta cawaale buu yidhi imise goor baa lagu maagasi yuri ma nooli ma nooli ma nooli marka wuxuu yidhi maanta kun baa inahay buu yidhi kun cawaale ma noqonaa kun cawaale baan isku raacay maantana laba kun baa joogta raggii dumar u badane inaynu laba kun oo cawaale noqono maxaa garatee waxaan kusoo koobayaa nin baa wuxuu iibsaday ceesaan ceesaanta wiil buu dhi wuxuu beertaa kusoo ilaali oo ceesaanta inoo ilaali oo ceesaantaasaa xoola inoo ah isagoo ceesaantii beertii la jooga ayaa waxaa soo muuqday waraabi waraabi markuu arkay ninku reer magaal buu ahay geed buu koray ceesaanti buu la hadlayaa hadday iska dhici hadday iska dhici hadday geeska hadday haraatida hadday madaxa ku dhufo ceesaanti waa cure markii la cure ayuu gasiin soo qaaday odayga wuxuu yihi war ceesaanti meeday
أبو عيسان توا دجالته لكن عدي وا دجالته لكن رقبي ويدبو يس عوار وا دجالته لكن رقبي دو تيدو مربا أوك الله نقدر السلام عليكم. I'm gonna make you mine.